السلام عليكم والله يسود هذا صباح وناكسن ساكي الحمد لله أنا قول نوض قبنا وصول نوض كعني ماشي نحوك سوجدنا أني بيبي أزرين قبل إذا وسوجدنا ساكو وجدين مركز واحد يسوق كعدة وحاسة ميا مساج كذا أمريا وحيدرنا ودياريا فيتمين كذا سيا مركا عاني هيدو وحيدرن أسكو نظاميو كدبنا أنا أسكو سوجيست في سوشتا سوخاتي wijiga iska soo dhaqay waa kana gidiba noor duurdi ugu jirto kaaliska araga ku dhahaysaa ka alxamdulillah ana faraxsanaa soo kacay waxa go'aansaday inaa guriga iska kala toosiyo maadaama ramadaan noogu jiro meeshan waa balkoonkayga barasho wanaagsan marka labaad waa soo dhigaayo biilaana iska jirtay oo jeedin dharka soo batay soo maanta waa fikir laakiin waa fikrad fiican ah keenay waxa dhaysan ku anficiso biya dhamaade kana dhamaade iska dhaaf balkoonkan waxa ku jira dhan qashin oo dhan iska tuur kadibna xaqin iyo oomi iyo jiga isku soo qaata ha ku dhawaa nadiifi kal ilaab waa u jeedin buraashkii ku dhaqay waa hagaaji waxa rabaa mashiinteeda qof dhan mashiin u yaalo oo hadana dhar u buuxa ka waran waxa taaganahay waxaan camal qalad waa awal waxa samay jiray jikadii mashiintii u jiri jirtay mashiinta dharka ku dhaqdo waa la qaadaa safar maqsusha la gelina kadibna dharka markaa soo dhaqo hadana waa la soo qaadaa marka insaas dhan markaa ahaa waxaa dhahay saas muku anficiso bal balkoonkan nadiifi meel yar oo luuq camalay leedahay insha allah waa arki doontiin meeshaas qasaaladaada dhigo tubana soo xariirso marka sidii ay sameeyay balkoonkii aad maanta kuu ka bilaabay waa dhaqi kal ilaa ficii camal oo dhaqay oo ku dhahay waa hagaagsaday sidaa hore idinkuugu sheegaysaa guru raadinaa waa daalay waxaa iska go'aansaday keyga le inaa iska hagaajisto oo iska quruxsado insha allah marka waa kasada balkoonkii aa dhaqaya kal ilaa marka waa kana iraal naqda isriin ahaayo codkeeda marka waa kasada waa soo dhaqay dharka dhan saana iska qooyay marka waakas marka saxaabtiida wallaahi maasha allah maanta waxaa ku hadlayaa badhahay oo ku dhahay waakan ay tubadaana keensaday waxaa rabaa inaad idinka arki doontiin afka ma lagu sharaxi karo geedahaas waa geeda tubada lagu sameynayo tubadii biyaha waxaas dhana adii iska bedel rabaa guriga wixii ka maqan jeebkaaga leewa adilee samaysanaysid markaba fuundigiya waxaa hadda wuxuu di diyaarinayaa marka waakana hadda xeroogiyaa la bilaabay insha allah ilaa noo fududeeya marka waa kana hadda khasaalada waa kaas tubadii waa lasoo xiray korkaasa lasoo marsiiyey because meesha way dheer tahay meesha biyaha laga keenayo iyo meesha way cabaar waa kaas cabaar isku jirta waa kaas saasaa loo sameeyey khasaaladeeda hadduu ii shaqeynayay every day dharka dhaqanaa ku dhahay hadduu habeenkii biyaha imaado way shidnaanaysaa korontadii waa lasoo qaaday wax kasto marka waa kaas maanta way kalgacsantaa walaashiinaa ku dhahay wax dambe iyo calaacal dambe isku dhamaatay dharkii mar walba iska dhaqanaa shalin waxaa noola keenay booyid biyaa noola keenay see dadka dhan guriga hal maraa mudaaharaad lawada qaaday alxamdulilah marka isbuucaan rotiinkayga sii toos sida caadada aheedda usoo samaysan doono insha allah hadduu wax kaleeta imaanin ilaah dib baa naga hayo marka waa kana hadda wixii go yaalay dhana soo qaatay ku dhaqday maanta dan waxaa idin tusi doona idinka yaabi doontiin waxaan hadda ilaahay ka cabsad bal fiiri jikadan oo ku dhaysaana u taal kuwa derbiyada kusoo bilaabo dhaqitaanka weelasha halaas waa sii dhaqa waxa qashin maanta aadaadii waa yaabaysiin oo ku dhahay guriga ku jir bismillaahi raxmaan raxiim halii wallaahi yaabba waxa dhan waxaa dhihiysaa halaan dhan alaab intuu ku jiray waa iska kalyaray asoo iska kalyaray hadhow haddana daa aragtiin waayaa isna alaabta dhanka qashinka ku dar wixii qashin dhan waa tuuri jikada dhan waa kala bedelay idinka arki doontiin maxaa la dhahaa alaabta dan markay hal meel ku arbqaanadaha ku kala jijiraan ma dareemaysid marka lasoo wada bixiyay foolxumada wasaqa rafaada xasdiya dadkan guri la nacimiyaa isaa u dhahay waa guuraa meeqa bilooda intaa dhahay waa guuraa guriga dhanaabu nacay ah hilmaame maanta laakiin cashar iyo taariikha u saariya ogda alaabta dhanaa dhaqay maanta waa shaqaystay been idinkaa arki doontiin kolee commentiga igu soo ammaani doontiin meelahaas dhan hadda tan alaabta lagu dhaqaya madooba kulli asita daa taqaaniin asida usoo qaatay reer mambaase way yaqaanaan ashita allah umalanaa soomaalida ashita inaa kusoo qaaday guri jikada dhan ku shubayaa ku dhahay meel walba marir noqotay ama madow noqotay
war maanta hadal ma karo ku dhawaa shaqeystay maanta hadalkayga ma walro ficil aan sameey ficilka arki doontid marka waa kana wallahi nadaafada haddii jikada uu ku raaxaysanaa ku dhaa marka gal indho uroon yahay nafta uroon tahay masha Allah nadaafada nusul iimaan marka la wallahi bay ma aha marka isku suuga idinka arki doontiin muuqaalka dhamaadkiisa ama dhexdhexdiisa ku arki doontiin sida ku soo baxday jikada ra'yigiina bal muhiim yahay alaabtii dhan waa wad dhaqay ku dhe labadan saxan ina dhaqay adana tuuri way jabsanaayeen waxa alaab dhan nac ka jabsan in kul waawal turwaaka salaas alaaba labo qof oo u degan yahay kabarn iyo labadeedi shimbir halaan alaaba iyalkii sokorta lagu shubaa hadhiin kan wax lagu shubaa balaayo dhan waa ka sadda alaabta kaaskii waxa la saartay khudaarta way kan kale ta alaabta glassmankii waxa iska saara dhulkii oo ma u soo qaato ku dhamaanta ani macal diracayga waa sal jiida karnaa le meel walba isla tagnay xaqinkii soo qaatay waxaa ku dhahay dhulka dhankaal iska arag gurigaana maalin kasta la titraamo isdhihii sidoo ku dhahay saqda ii sidee xaalkeeda noqotay bismillah maanta laakiin waa nasta ku dhahay waa nasta guri dambo ma laga maqlaa nadaaf nadiif khatar maasha allah marka waa kana haddana dhulkii anigu aadiyo ku dhahay shaambada iyo biyaha iisa ugu dhaqay maasha allah tabaarakallah ilaah noo barakee xoog allah noo barakee da caafimaadii sitid waxaaga dhan adaa qabsi kartid oo ku dhahay wax walba meel walba deginta adaa quruxsi kartid waa kana meesha idin sheegaya marka alaabta dhan dhameeyo kulli waa kana shan litra ii yaalaa meel walba isaa ugu dhaqo soo u qaacaya muujidiin بسم الله سو أركيس سو هلس وكان خفكي سميرا كشبت إنا أركتين سو خات أسكاي شو ولا هلس وأسكي إلى لي خا عسكير هدوكو قلا وسوحي ساكو ده واقع عرر أنا هذا مركا كشبة خا كسو بحا وجدين فنان كأبحا مركا كسب بحا ولا سديدة وسخدرن انو بخيو خار وكال اركاد مركي كبودو بخوا كاسميشي لنسي نوختو جيدين ما شاء الله نظيفه نوختي كالسك ارك مرك وح ولبو غانتاد لي واي ددال وباهنتا دا غوري غانتاد كويسيت ما شاء الله وكونو خنا وكونو نظيفسنانا وحن وكونو خنا انكستو غوريغان غوري قديم اسكي لكن دنا ما شاء الله waka semant naagnool iska dhigi naagnool nikeeda lama khajir naagnool gurigeeda amala ka dhiga ku dhaysa u hagaajiile ha alhamdulillah dalki iga muuqda hadda marka codka saaray jirka dhan way griiray ku dhaala wax soo qabtay la bismillah albaab hadihin albaab ku jikada waa albaabka hadda dhaqaayo albaab hadihin khaanada hadihin derbi hadihin wax kasto waa simay وحيد إنا دوغو واسكو وإنا وحا سميسد زايدة وأدكتها أنا دنكي زايدة لأدكتها لكن الحمد لله واد ذالي مانتا هدا دوبتي محاوحي كجارة صادو وحي كلاتاني كل إذن كابك دريم دونتين إسبدل كالكنو اسمرا سوخاتي واتترى دان مرلوادا روا إنا تتر كاليلاب مركواكس إسحاك تيدا سودة دوادا channel kamal mahan wa kama khnay sabab kalan ugu ma makhneenay ciladeeda bi laan do bi hada lahayn niid dan ma bahay bina wahdu iska dhaaf ficitaan iyo xanaaq lahayna alaayt xal jikadeen wa kanay ma sha Allah sidaan ku soo baxday gurigaana horta wuxuu ku fiican yahay jikada oo ku dhamaatay qol miyadiisa wa ka sadab gas kimeshi yal waxu wareeji meesha oo yaalay kukarka iyo microwave-ka dhinacaas oo reejiyay fridge-kayga waa kaas dhulka kaal iska arag waaye waa daaliya dhamaanta qadami karinaya qadadiya dalbada way imaaday ani abu kar waa kaas ee please hadda channel-ku cusub tahay subscribe bay soo dhawo qadadaan ku soo dhawaada marka aad u maasantihiin guys.